xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani waxaa maanta ka dhacay shirkii fulinta ee xisbigaasi. Halkaasi maanta mas-uuliyiinta ka hadlay shirka waxaa ka mid ahaa Cabdillaahi Axmed Maxamed oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga. Waxaanu halkaasi ka sheegay in uu kula tartami doono musharaxnimada madaxweyne guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Cirro. Haddaba telefishinka Sahan ayaa deydeeyey siyaasigaasi, waxaana ugu horreyn weydiiyey bal in uu faahfaahin naga siiyo arrintaasi maanta uu sheegay. Maanta sidii caadiga ahayd waxay ahayd shirkii golaha fulinta oo bilmunaasaba dhacayay xilli ka horreysa shirkii weynaa ee la qaban lahaa ee golaha dhexe oo ajandihiisii iyo wixii lagu qaban lahaa halka laga hadlayay. Marka waxaa ka mid ahaa arrinta musharaxnimada, sida uu iclaamiyey guddoomiye Cabdiraxmaan dee musharax baan ahay wuu yidhi oo uu ka sheegay Burco, halkan golaha markuu noogu yimina wuu sheegay. Marka golaha unbaa munaasabaduna ahayd in laga sheego ciddii musharaxa ee markaa diyaar ah. Marka maanta halka waan ka iclaamiyey, waana ka sheegay in aan diyaar u ahay insha allahu inaan fursadda ka faa'iideeyo oo aan bixiyo kursiga hadduu Ilaahay yidhaahdo, si badhaaro ay u helaan dhammaan Soomaaliland yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, ay u noqoto mataqaanaa arrin cusub oo inoo iba furto waxa aynu doonayno oo dhan, hadday tahay is-ogolaansho shacabka ah, hadday tahay ictiraaf, hadday tahay ciidankeenna iyo dowladdeenna iyo qarannimadeenna oo heebad yeelato xoogaysata. Intaba waxaanu ku gaari karnaa inagoo dooranna qof u qalma oo qaban kara arrinta iyada ah. Kaana waan isu arkaa alxamdulilah, kadib markii aan la tashaday dhammaan garbaha kala duwan ee xisbiga, noocyadu yahayba hadduu fulin tahay, hadday hoggaan tahay, hadday golo dhexa tahay, arrintaa waa arrin go'aana oo aan gaadhay. Insha allah waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in Ilaahay igu guuleeyo oo sida aynu guusha ku gaadhna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrintaad sheegaysaa waa arrin aada u weyn, markaa rajay teleeg ayaad ka qabtaa inaad arrintaa ku guuleysato? Aad iyo aad, haddaanan dee rajaba ka qabin mabaan imaadeene, rajo weyn baan ka qabaa. Waayo waxaan ogahay wadani gudihiisaan ogahay, waxgaradkiisa siduu fekerayaan ogahay, dareenka ku xeeran baan ogahay, dadku waxay doonayaan baan ogahay. Anoo waxaas u dhan ka duulaya ayaan isugu geeyey maanta inay tahay fursad ama ay tahay waajib qaran in maantoo kale markii halkaa joogto in yac la yidhaahdo laga qabto. Waayo waxa weeye guuldarar labaadna xisbigu uma taaghayo, taageerayaashiisuna uma taaghayaan, dalkana dhibaato ku keenaysaa. Marka si aanay taas u dhicin, musharaxan waa la tijaabiyey, Cabdiraxmaan wuu dadaalay, intuu gaadhsiin kara wuu gaadhsiiyey, waana la arkay. Maanta arrintu ayna ka adag tahay, hawshuna ay ka fara badan tahay sidii hore. Iminka talaacubkan hore siyaasadeedna aynu arkayno sida uu wax loo wado, waxaan gartay in aan maanta kii badbaadin lahaa hadduu Ilaahay yidhaahdo aan noqdo mustaqbalka marka arrinteeda la gaadho. Hay cala salaad iyo haddeeda weeye, laakiin maanta kankaansigii hore ayaa lagu jiraa, yaa musharax noqonaya yaa diyaar ah. Taasaan insha allahu kandid u ahay, waxaan rajeynayaa guul insha allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. waxaan guddoomiyahaagii xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro seegay ee aad ugu is leedahay waad sixi lahayd amaba waad gaarsiin lahayd meel horumara, maxaa ka mid a? Way fara badan yihiin. Haddii aanan dhaliisha arkayna ismaan sharaxayn runtii. Waxyaalahaasi waxa weeye, doorashadaynu galay markii hore loo diyaar garoobayey iyo markii doorashadii la galay iyo markii laga baxayba saddex wajibay lahayd. Marka waxaan arkay saddexdaa wajiba Cabdiraxmaan inaanu sidii la rabay aanu u kaxayn. Marka hore doorashada loo diyaar garoobayey inaan dadweyne ogin oo waxgarad badan iyo waayeel badan bayna ogaa. Haddii doorashadii laga soo baxay la galay oo gudaheedii lagu jirana sidii wax loo maamulo iyadana waa la ogaa. Haddii laga soo baxayna sidii wax loo maamulo waa la ogaa. Saddexdaa arrimood oo aada u waaweyn runtii, oo haddaynu maanta ka sheekaysnaano qaadanaya baycij farabadan, saacado farabadan inaga qaadanaya, ayaa jiray saluuga aawadii baan ana soo sharaxay oon dadka. Sidaad la socoto, guddoomiyaasha xisbiyada Soomaaliland inta badan ayaga xisbiga maamula, waxaana inta badan dhacda in cid kasta oo hankoogay ayay guddoomiyayaashaasi leeyihiin ka hor timaad in ay daaqada ka saaraan oo xisbigaba ay ka saaraan. Marka rajayn teleeg ayaad ka qabtaa inaad xisbiga saaristeed? Runtii waa nasiib darro inaynu 30 sano hadda xisbiga dabada ka wadno oo qofka musharax noqda loo baqayo leeyahay, sida aad wariye Badri sheegayso, aakhira loo diraya. Waxaan qabaa inaan taasi dhacayn insha allahu, waayo musharax baan ahay,
شرعي حسب أنا كنت هاجن هاوش أنا كفلنا يحسب جد حديثي واحد بعتون عدو جيستي وأنا جيساني يعني بدنا مشرتو وأنا هو كل صانع إن لا عدين دانا وأنا قن دانا إنك قصاب حدانا إن شاء الله واحد كده احترتم إحساس إذا عدت قب شركت حسب جا رجدة عد كقبتو مسؤولية حسب جاين يا ديا كنت هاجران رجدة تلاقي يا حسب جا كله أرتد رجدة إن إله بيكو حرن طاي سبحانه وتعالى مركه هري مرك الله بعد مرك إن وكان ديتك صوبان ديكو وحا او دونيو ايا داد بادن او وليبا مرقا مال دي حتاقنا اي قرطان عدة او عدينيان انا او برنامشان صوودا وانا شيق دونا وانا كحل دونا صابت ان او دونيو اي صابتا او كلفتي انتان كوبان ماها انان فافاهين كينو دابدنا ان انتا متقانا مال دي حتشوكتا ساقان ان راعس انتا راعسان ماها اي انتا انا اي راعسان ان بادن او بغول كيبس ديتنا حسبك مال دي حتشوكتا انتا اصلا حنو بها انان او شرحنو oo isaguna u sharaxo sababta uu ku doonayo in mar labaad madaxweynaha isu sharaxo aniguna aan u sharaxo sharaxaada aan sharaxayo waxa laga garan doonaa marka iyada ah in ma taqaana codkii shacabiga een codaynaya lagu helo oo xisbiga golaha dhexe codaynaya golaha dhexe lagu helo waa ku rajaynaa runtii waa dad gobolada ka imanaya weeye dad xarunta jooga weeye aad bay uga dhirigsan yihiin waxa xisbiga dhexdiisa ka socda iyo dalka waxa ku xeeranba marka waanu fahamsiin karnaa baahida aanu qabno sidaan qabo marka taan insha Allah ilaahay waa nuugul inay hadu ilaahay raad iti ay soo baxayeen wararka xogaha gala xiriira telefishanka ku iti u raadiyay waxa xisbiga marka la sheekaysatay masuuliyadiisu ku sheegayaan ama ba adiga ku goeydeenayaan in xukuumadu ku dhabartaabtay maxaa taa ka leedahay een wararka de maalmahan dambe oo dhan waan maqlayay runtii dadkeenu laba isku qaldaan waxa isku qaldaan muxaaradnimada iyo qaranimada dadkii iminka badbaad markaad aragto waliba rag masuuliyiin ah oo wax garada oo wax bartay markaad qarnimada kaada kuula kacay xaqii xukuumadda difaaca qarnimadu waa mid la rabo meelo badan oo ka sheegay number 1 inuu wadan number 1 ka noqdo inuu ka horeeyo kulmiye inaan madaxweynaha ku halayn inaan wasiiradiisa ku halayn difaaca qaranku waa waajib qaran qof walba saaray individual noo saaray taas waa meel wey taa iyo markaa mucaaradnimo iyo muhaafadnimo la isku khaldama waxa weey inagu mucaarad baynu nahay wadani baynu nahay difaaca dalka iyo horumarkiisa iyo qarnimada ku taageersteed wixii wanaagsan taas weey inagu waajib walaalayaal waayo waxa muhiim ah qarnimada ayaa muhiim ah haddii garoonkii kubadda lagu ciyaari lahaaba aad dagxaan ku gurto oo quraarada ku jabiso oo aad ma taqaana kharribto maxaaba kubadda lagu ciyaarayaaba waxaad waddanka ku qaban kartaa ood wax kaga noqon kartaa oo ummadda aad ku hoggaamin kartaa markaad uurkeeda isu banayso oo aad qarnimada guud ilaaliso oo aad qarnimada ku dagaalanto taasaa dadkuna ku soo joogsan karaan iskuna jeclaan karaan midna ku noqon karaan laakiin in calaamada su'aal lagu saaro qarnimadaada iyo waddanka aad u difaacayso intaba calaamada su'aal la saaro oo aad ka jawaabi karo weyd calaamada su'aashaasi waa dhibaato wey marka anigu waxaan qabaa in dadkuna way yaqaanaa siyaasadda inta taqaanaa nin labalabeeya maahay waxa aan doonayo dhaydan ka cadeeya sida aan maanta u sheegay qarnimadana waa iga go'aan iyadana halka ugu sarreysaan gaarsiinaya biidnillaahi kariim ugu dambeyntii guddoomiyaha xisbiga cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro isku deegaan ayaa tihiin ma jiraan dad kale oo deegaamo kala ah oo jagada ku ordaya wallaahi hadda ogaalkayga dee aanba ah xubintii koowaad ee arrintaas u sharaxday dee laga yaabay markay dadku warka maqlaan inay xubno kale soo baxaan taasi laakiin golaha dhexdiisa fulintaanu joognay cid kale kagama dhawaaqin aniguba kaga dhawaaqay kaasi waxa uu ahaa cabdilaahi axmed maxamed oo cabdilaahi dahab ku magac dheer oo ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo wareysi kooban isiiyey intaynu dib u kulmi doono sidaa iyo nabadgelyo.